xisbiga mucaaradka wadani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda somaliland 11-kii bishani iyo sidoo kale xadhigga qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah. Waxaanu xusay xisbiga wadani inaanay jiri doonayn wadahadallo dhex mara iyag iyo xukuumadda, isagoo xukuumadda ku eedeeya xisbiga wadani inay wadahadallo dhex mara xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay ku doonayso in wakhtigu ku lumo, isla markaasina doorashadii qabsoomi lahayd 13-ka Noofembar ay dib u dhacdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland 11-kii Juun bishan waxay sii daysay war-saxaafadeed ay ugu tala gashay beesha caalamka. War-saxaafadeedkaasi goldoloolo iyo iimo fara badan buu lahaa. Waxaa ka mid ah in iyada oo wasaaradda arrimaha dibaddu u qaabilsan qaranka oo dhan siyaasadda dibadda, iyada oo matasha shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankan mucaarad iyo maxaafadba, in ay dhex gashay muran siyaasadeed iyo propaganda aan ku habboonayn wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan filayaa in wasaaradda gacmo kale ku jiraan oo wasiirka arrimaha dibaddu aanu arrimaha ka warhayn. Qoraalladaasi ay wasaaraddu sii daysay waxaa ku jiray hadallo badan iyo qodobo badan oo waxba kama jiraana. Tusaale ahaan, waxay wasaaraddu sheegtay in xukuumaddu la xidhiidhay asxaabta mucaaradka, kalena xidhiidhay mudaaharaadadii 9-kii Juun dhacay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka asxaabta mucaaradka, inay arrimahaasi waxba kama jiraan yihiin. Arrimaha ku socda beesha caalamkuna ay ahaayeen qaar sida shacabweynaha loo habaabinayo loogu tala galay beesha caalamkana in wax runta ka fog loo soo gudbiyo. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga iyo tacaddiga loo geystay madaxdii asxaabta qaranka. Waxaanu cambaaraynaynaa rasaasta nool ee lala dhacay shacabweynihii sida salmiga ahaa u mudaaharaadayay. Xuquuqda bannaanbaxa waxaa dammaanad qaaday qodobka 20-aad ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku noqono qoraalka wasaaradda arrimaha dibaddu ay sii daysay weliba annagoo aaminsan inaanu wasiirku waxaa qoreen aanu ka warhaynin. Waxa ay wasaaraddu tiri xukuumaddu waxay diyaar u tahay wadahadal inay la yeelato asxaabta mucaaradka. Annagu wadahadal toosa diyaar uma nihin in aanu la yeelanno xukuumadda, sababtana halkan aanu idinka caddaynaynaa. Wadahadalladii aanu la yeelanay waxay noqdeen ila meerayso iyo waxaan waxba ka jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa ugu sarreeyay qaranka, iyo hadalkiisii wadahadalladaas uu noqday hadal aabihii go'ay oo lagu kala kaco looguna tala galay sidaas. Waxaa halkan nooga caddaatay xukuumaddu wadahadallada inay ujeeddo kale ka wadato, inay waqti lumis ka wadato ee aanay daacad ka ahayn heshiis siyaasadeed. Waxaa halkan nooga caddaatay xukuumaddu inay dib u dhac doonayso ku yimaada doorashada 13-ka Noofembar ee madaxtooyada inoo astaysan. Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Xudayfi, Telefishinka CBA, Hargeysa.